casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay concrete slab sida loo drowgareeyo concrete slab laakiin intaanan samayn concrete waxaa loo baahan yahay intermediate beams ama secondary beams in la sameeyo kaasoo slabka qaadaya kadibna perimeter beamska u transfer garaynaya waxaad tegaysaa insert kadibna load family ayaad tegaysaa kadibna waxaad tegaysaa saan hore u sheegnay waxaanu joognaa UK system qofkii rabana US ayuu tegi karaya qofkii US ku shaqeynaya marka waxaan tegaynaa hoos oo ah structural framing baanu tegaynaa kadib waxaad tegaysaa concrete maadaama concrete aan isticmaalayno kadibna pan joist ama joist waxa waaye system dhowr biima oo iswata ayaa joist la yidhaahdaa markaad tagto kadib wuxuu ku siinayaa waxaad dooranaysaa beam systemkaa rabtay kaasoo ah different sizes annaga waxaanu dooranaynaa 150 by 350 ama 150 maximum spacing baad tegaysaa distancega maximum spacingkana waxaanu ka dhiganaynaa 2000 waa inaa xaqiijisaa taagga inuu kuu samaysmo kadib beamka aad rabto parallel ama inuu parallel la noqdo ayaa taabanaysaa mar walba saad aragtid waa taabanaysaa system beamska ayaa kuu soo baxaya saas baad ku wadaysaa ilaa aad dhammaan ka samayso each panel ama box walba intaad system beamska ka gelinayso kadib ayaad slaabka u gudbi doontaa maxaa yeele slaabka waxaa qaadi doona system beamka iyaguna waxay u gudbin doonaan ama transfer ay ugu samayn doonaan perimeter beamska marka sidaa baa loo sameeyaa kadib waad aragteen first floorkii baanu samaynay hadda roofkii baan rabnaa inaanu ku samayno all selection baad ku samaynaysaa kadib markaad selection ku samayso waxaad tegaysaa filter maadaama aanu kulli aanan rabin inaan copy samayno only beam systemkaanu rabnaa clear baanu leenahay everything kadibna waxaad selection ku samaynaysaa oo keliya beam systemka iyo structural framing joisteska aada u baahan tahay labadaas keliya ayaanu samaynaynaa kadib waxaad samaysaa beam system labadaas selection ku samee inta kale waa antig saad aragtid kadibna okay ama apply baa samaynaysaa kadibna okay saad aragtid only beam systemkii baa selection hadda uu ku samaysmay kadib haddaad tagto 3D koobigii oo dhan waa u baxay saad aragtid oo ma leh koobi marka waa intaanan u gudbin 3D-ga waxaan ku noqonaynaa first floorkii kadib selection baa haddana samaynaynaa systemkii horaan ku celinaynaa select dheh kadibna filter tag markaa filter tagto ansale clear baad leedahay everything kadibna waxaad tegaysaa joystiga iyo beam systemkaa selection ku samaynaya apply dheh kadibna okay inta aadan 3D-ga u gudbin waxaa la rabaa inaad copy samayso copy to clipboard baad leedahay kadib baad 3D-ga tegaysaa markaad 3D-ga tagto waxaad ku noqonaysaa modify baad dib u tegaysaa kadibna pastigii baad tegaysaa copy baad leedahay ku kolle roof level baad u gudbinaysaa saad aragtid beam systemkii roofka ayuu tegay sidaa baa loo sameeya haddaad haysto different level copy sidaa baa loogu sameeyaa every level marka maadaamaanu samaynay beam systemkii oo dhan section baanu ka samaynaynaa si aanu u aragno beam systemkeena levelka uu taagan yahay oo uu ka taagan yahay beamska ama perimeter beamska double click ku samee ama waxaad samaynaysaa right click kadibna go to view baad tegaysaa waad aragtaa beam systemkii inuu ka muuqdo halkaa fine baad selection ku samaynaysaa kadibna scaleka ayaad bedelaysaa 1 to 100 ayuu noo joogaa waxaad tagtaa 1 to 25 scale si uu more clear kuugu noqdo first floorki ku noqo kadib
slaabkii baanu hadda samaynaynaa. slaab si aad u samayso structure baad tegaysaa, kadibna floor structure baad tegaysaa. saad aragtid waxaa noo soo baxay propertyga different type of slab. inoogama muuqato waxaanu rabnaa 150 thick concrete slab, ka noogu dhow waa 225. isagaan modify ku samaynaynaa, edit tag. saad aragtid duplicate baa la sameeyaa si aad u samayso mid kale. ka bedel 225 oo waxaad ku bedelataa slaabkaaga thicknesskiisa oo ah 150 baad tegaysaa. okay dheh, kadibna saad halkan ka aragta weli 225 buu taagan yahay. namekii baa bedelnay, laakiin waa inaan bedelaa thicknesska 175 oo ah structureka ayaad bedelaysaa oo waxaa ku bedelanaysaa 150 baa ku bedelanaysaa. sidoo kale waxaad u ogolaanaysaa in screedka uu 50 kuu yahay, maxaa yeelay badanaa concreteka waxaa laga korreysiiyaa screed. 150 haddii 50 lagu daro waa 200, marka 200 baa halkaa inooga muuqato, laakiin concretekeenu waa 150 thickness rc-ga. marka hadda waa concretekeenu 150 baa selection markaa ku samayso. different type baa jira, waxaanu choose garaysanaynaa big supporting element. marka supporting elementka baanu ku samaynaynaa, baanu click ku samaynaynaa every perimeter beamska, 4 corner. kan hoose ayaan taabanaynaa. hadda waanu isku wada xiraynaa, maxaa yeelay concrete in la sameeyo waa inay all binkiga lineska waa inay join yihiin. marka waxaanu samaynaynaa trim ama extendiga ayaa taabanaysaa, kadibna waad isku xiraysaa dhammaan lineska. haddaadan isku xirin concretekaagu kuuma samaysmayo. saad aragtid concretekii waa ready, laakiin intaanan u gudbin okay, saad aragto wuxuu parallel la yahay directionkaas, laakiin waa inaanu change garaynaa oo aanu oppositeka horizontalka waa inaanu ka dhignaa. sidaa awgeed waa xariiqda uu parallelka la yahay baanu taabanaynaa. haatan slaabkeenu wuxuu u jeedaa dhankan, kadibna okay waa taabanaysaa. sidaa ayaa loo sameeyaa slaab. haatan maadaamaanu first floor samaynay waxaanu aadi doonaa ground floorka si aanu isaguna ground floorka aanu ugu samayno slaab. tag g f-ka, saad aragtid waxaanu tegaynaa again slaab floorkaanu tegaynaa structure. system ka duwan baanu samayn doonaa. saad aragtid wuxuu xasuustaa 150kii thicknesska ahaa. big line baanu tegaynaa oo ka duwan. outside lineska ayaanu selection ku samaynaynaa. maadaamaanu samaynay again waanu isku xiraynaa dhammaan lineska, haddii kale slaabka nooma samaysmaayo. join ku samee. isku xir dhammaantood. saad aragtid kulli waa isku xirmay dhammaan. kadibna waxaanu tegaynaa okay waanu saaraynaa si aanu actionka complete ugu samayno. saad aragtid wuxuu ku leeyahay misku xiraysaa, okay baa taabanaysaa. marka saad aragtid floorskii waa dhan yahay. sidaa baa loo sameeyaa concrete floor.